sanataro ee xilbano aqalka hoose gaar ahaan kuwa haweenka laga soo doortay deegaanada maamul goboleedyada dalka ee waxaa xalay munaasabad casharfa u sameeyey guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale iyadoona munaasabadaasi kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka soomaaliya wareen waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale isagoona bogaadiyey xildhibaanada cusub sheegana inay hortaalo shaqo adag siyaasaddii idinkaa gacanta ku haysiin waxaan hubaa sidii baftada cadoo wato kale ayaad qalbigiinu nadiif u yahay una cad yahay waxaan rajaynaynaa waxaa ku qormi doono inay noqoto taariikh lama iloobaan inay ku qorantaan rajaynayna dirbiga ka bannaanka siyaasadda kama joogtiin aqalkaa dhexda uga jirtiin idinkaa laydinka rabaa inaad ka adeegtiin idinkaa laydinka rabaa waxa wanaagsan inaad noo qaadiin wixii diiba mudan inaad naga diidiin ayaa laydinka rabaa dhabaan ayaa lagu wadaa in magaalada muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee golaha shacabka dhanka kale guddoomiyaha goolka banaadir ayaa casharaf sagootina u sameeyey gabdhaha kubadda kolayga ee matalaya goolka banaadir ka oo ka qaybgeli doonaan tartanka kubadda kolayga ee lagu qaban doono magaalada garoobay ee xarunta maamul goboleedka puntland isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in halkan ay guul ka sugi doonaan gabdhaha oo aan rabno nagu matalaayo maaragtay magacayna iyo maamuuskayna iyo sharafkayna iyo saddex milin oo ruux ku matalaayo inay uga qayb galaan ciyaarihii gobollada ee kubadda kolayga ood idinku aad nasiib u yeelateen maanta inaan caawa halkan xaflad iyo cashayn kugu samayno oo aan idinku sagootinayno annagana sharafay noo tahay idinkana sharafay idintay maamuus waxaan rabnaa marka in madaxa in idinkaad kor u taagtiin oo maalmahaas aad ciyaaraysiin waa la socod doonaa ciyaaraha waana xiisay doonaa haddaad guulaysatiin ood guul aad la timaadiinna halkaana noo ballan ah inaan intaan ku wada cashayno aan isku abaalmarinno ee koobkan xagga aad ka soo qaadeen abaalmarinna la mida inaan idin siino haddii ilaahay sharafayna noo tahay runtii in maaragtay aad nagu matashiin saddex malin ruux inaad ku matashiin ciyaarahaasi gobollada inaad ku matashiin aad iyo aad weliba rajo badanaa waxaan ka qabaa inaad soo guulaysan doonteen taasi kadib waxaa ii suurtagashana mikrofoonka t v-ga caalamiga star la dhexe qaado kaar ka mid a gabdhaha matalaya gobolka banaadir isla markaana cabaray dareenkooda waxaana ciyaaryahanad ka mid ah ciyaaryahanada loo xulay inay matalaan gobolka banaadir waxaa noo ciyaaraa tiimka horseed ugu horrantii aad aa ugu mahadcelinayaa casharaftan caawana loo sameeyey waxaana noo ahaan doontaa dhiiragelin guddoomiyaha gobolka banaadirna waxaan leeyahay mudane guddoomiye aad ugu mahadsan tahay dhiiragelintan maanta aa noo samaysay waxaan rajaynaynaa insha allah inaa wax indhahaagii dhagahaaga ee ku farxaan aa la soo laabano maasha allah waa ku faraxsanaa maadaama guddoomiye uu aada noo dhiirageliyey caawa oo xaflad ballaaran casha uu meesha noogu sameeyey macnaha dareenkeenna meesha wax lagu soo koobi kar male maadaama guddoomiyeyba uu noo imaaday aadaan u faraxsanaa waxaana jeclaa dadkii igu horreeyey oo gobolka banaadir u soo ciyaari jiray iskooradii ay soo xireen oo kale inaanakana soo xirnay waxaan ahay ciyaartooy ka tirsan gabdhaha kubadda kolleyga ee u socdo gobolka garoobe una ciyaamanteli doon insha allah gobolka banaadir wallaahi way jirtaa guul iyo guuldaro waa lagu tashtaa waxaan haysanaa macalimada qaranka maama mulki muuday oo ah maamo waagii dowladda ahayd maamo caalami ah tababarad aadna siiso sidoo kaleeto macalinkeena boo taale ma ka qabno jixinjix inaan guuldarro la soo hooyino insha allah waxaan rajeynaynaa guul aad u weyn dhabaan ayeed markii magaalada muqdisho lagu martigeliyey tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira kaa oo ay ku guulaystay maamulka puntland maxamed nuur xasan cabdi iftiinshe t v-ga caalamiga star magaalada muqdisho